ساند ملتيري او سعوتي مقالة الله سعان وطا ايا لغو قبطي قرون كاي دياردوه كهادان عيقال انترناشنال كاسي او كويا لمقالة حرقيسي عاصمة دا سومالي لان دينا عاكالينا سراكيل كاترسان عيدا مدى هو انتاها ايا ايقنا لغو قبطي ودن كيتو بيا كواسي او دون ايي اناي هالكاسي ساند ملتيري كاسو ايبيان iyadoo ay awood la'aan weyni ka muuqato ciidamadii maamul goboleedka Puntland ay dib u qorasho halkaas ka sameeyeen waa sidii xaaladda magaalada Las Anod warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna qodobadaasi tan iyo in mudaba waxay soo taraysay inay hoos u dhacday awoodii iyo rajadii ay lahaayeen garaadada bariga Sool kuwaasi oo magaalada Las Anod ay xarunta gobolka Sool ka dhigay ملكا عاقن نبدقليا دا إيا حاسلوني دا إياغا أوميسكا وضا هادا الكنا كاميرا إستاي إناي حكومة دا السومالي اللان سوغو يمادان باش عالم كاها أو أي وضمضا ميدوغا أفريكا هوركا عيان غارهان إتوبيا أو كجر تأورور غوليتك إيغا دا أيانكا أي واي أحرين تطاني نكو غوليستان iyadoo ay sidaa tahay maalmihii ugu dambeeyay ayaa awood u run sheegtay kadib marka ay si toos ah isaga hor yimaadeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee halkaasii lagu soo daabulayay oo waqtigan haadirka ah ay u muuqato inay hadafkoodii ka dhixileen ayaana dib ugu noqday badigoodu tanina waxa ay soo dadajisay awood yaraanta xulufada bariga Sool iyo sidii isha caalamku ugu hayay in ay lumiyaan sanad ciidan oo gabaabsi ka noqotay iyo Yemen oo ay ka soo waayeen wixii ay ka doonayeen ayaana keentay inay meelaha kan dhow ku soo warwareegan iyadoo ila wareediyo xogogaalaha oo ay warbaahinta xogogaal helaysa ay sheegayaan in dawladda Ethiopia ay qabatay shakhsiyaad ku hawlana inay u gudbiyaan sanad ciidan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo sitay lacag dhan $210,000 waxana ay uga faa'iideysanayeen maadaama oo halkaasii dhawaan ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhaxaya dawladda federaalka ah ee Itoobiya iyo maamulka Tigreega inay ka helaan sanad ciidan oo ay u waaridaan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee dawladda ayaa arintaasii gacanta ku dhigtay waxana ila wareediyadu ay sheegayaan shakhsiyaadkiina in la xiray lacagtiina ay gacanta u gashay dawladda Itoobiya dhinaca kale ee ribootka diyaaraduhu ka haadaan ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa iyadana lagu qabtay sanad ciidan kaasi oo u badnaa agabka tiirada dheer oo ay aad ugu baahan yihiin xulufada bariga Sool waqtigan xaadirka ilaa iyo hadda iyada oo la isweydiinayo duruufta kaliftay inay ka soo rogaan caasimadda Hargeysa sanadan military hase yeeshee ciidamada gaarka ah ee ilaalada iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland u xilsaaran ayaa gacanta ku dhigay sanadan iyo cidii wadeeyba xogta laga heli karo oo aad loo adkeeyay ayaana keentay in mar dambe la ogaado hase yeeshee toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa waxaana si weyn u muuqata in albaabadii ay iska soo xireen oo waqtigan xaadirka ah aan meel u furani jirin xulufada bariga Sool magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Soolna waa nabadgelyo sida ila wareediyada iyo saraakiil ciidan oo halkaas ku sugan oo aanu la xidhinayno xaqiiqtiyeen hase yeeshee tuurtuur aan sidaasi u sii weyneyn ayaa subaxnimadii hore ee saaka ay ku sameeyeen fariisimada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed